dhamaantiin waxaan idinku salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta kulankeenu uu yahay inaan furno sharciga ama xeerka anshaxa ama qaabka wanaagsan ee runtii code of conduct ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo dableyda ay ugu dhaqmi lahaayeen sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka ee xuquuqda aadanaha ilaalinteeda iyo habmaamuuska wanaagsan oo shaqsiga ciidanka ah ee laga doonayo in uu ula tacaalo bulshada ee ummadda Soomaaliyeed xilliga dagaalka iyo xilliga dagaalka aan jirinba. Xeerkan oo runtii uu ansixiyey sareyagaas Cabdiweli Jaamac Gorod oo xilligii uu joogay taariikhduna ku beegneyd 23 June 2018, waxaan rabnaa maanta in aad iska kaashataan qeybaha ciidanka xoogga dalka, hoggaanadiisa iyo agaasimo waaxeedada, oo ugu horeeyo agaasimaha maamulka maaliyadda oo ahna kusimaha agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga iyo abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in seminaarkan ama qaab-qormaalkan heerkan in aad si fiican qodob-qodob aad u kor istaagtaan insha allahu tacaala, maadaama adduunyadii nala joogto oo saaxiibadaha international partnerskii iyo talihii ciidankaba isku fahmeen, ay isku raaceen ciidanka xoogga dalka ay ogol yihiin in ku dhaqankiisa la hirgeliyo. Aada iyo aada ayaad u mahadsantihiin. Waxaa muhiim ah sharciga haddii laysku afgarto ay ummadii ay ogolaato, waxaa muhiim ah in lagu dhaqmo. Haddii lagu dhaqmi waayona wuxuu leeyahay aqaaqib iyo isla xisaabtan qofkii ku xadgudba sharciyadan oo annagaan isku raacnay in aan fulin weyn. Waxaan ugu mahadcelinayaa EU team iyo MCC dadka socda international community-ga iyo sidoo kale taliyihii ama taliyaashii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo arrinkani intay qoreen haddana ay isku raaceen oo ay baasmariyeen. Aada iyo aada ugu mahadcelinaya. Waxayna inoo ahayd in sharcigan la horumariyo oo qeybo ka mid ah maalistoonada ee wasaaradda noo yaalla. Runtii waxay inoo ahayd guul in la meelmariyana ama iisheeg lagu dhaqmana. Runtii waxaan farayaa cidda quseysa ama wasaaradda ama civilianka ha noqoto, dhammaantood waxaan farayaa in siduu yahay oo loogu dhaqmo. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waxaana noo furan maalintii aan gelin laheen qodobadiisa iyo xeerkan aan si fiican u fiirin laheen. Insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa si guulnimo ku dhammaada. Aada iyo aada u mahadsantihiin.